waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa maanta muddo dheer kadib soo noqoshadii aan ku soo noqday caasimadda Puntland soo dhaweynta diiran ee shacab iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo dowlad oo dhanba ay nagu soo dhaweysay ee runtii hawl qaran baan ku maqnayn wax badan oo la filayay in horumar laga sameeyo ayaa laga gaaray waxaan aad uga mahadcelinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii hadda labada bilood ama saddexda bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 howshii lagu qabtay iyo muddadii u dambaysay bisha ahayd ee xamar la joogay howlihii baaxadda lahaa ee la qabtay ee ka wada qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed khaasatan heer federaal baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan dadka reer Puntland si gaar uga mahadcelinayaa dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen waftigeennii halkaa joogay waxay muujiyeen sida ay ugu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed talooyinkoodii wanaagsana ay mar walba nala garab taagnaayeen dulqaadkii iyo tanaasulaadkii faraha badnaa ee Puntland ay samaynaysay muddooyinkaas howluhu ku jireen waxay markhaanti ka noqotay dowrka Puntland ee hoggaaminta geeddi-socodka dowlad-dhiska Soomaaliya waxaan uga mahadcelinayaa shacabka waxaan uga mahadcelinayaa istimada culimada ganacsatada dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan haweenka sida ay mar walba uga walwalaayeen in taayirkii wareegaya ee Soomaaliya dib ugu hore ugu socotay inuusan istaagin waxaa ilaahay mahadiisa in maanta loo dareeray doorasho doorashadaasoo ka mid ah tiirarka ee ugu muhiimsan marxaladan Soomaaliya ay soo kabanayso oo la rabo in dowladnimadeedii ay dib ula soo noqoto is-aaminkii uu soo noqdo dadka ay noqdaan dad midaysan runtii duruufihii la soo maray ma habboona inaan maanta dib ugu noqdo ka sheekeeyo dalku 30 sano wax u dhow ayuu marna dowlad la'aan ahaa marna kumeel gaar ahaa marna dowladda hadda federaalka ah ay dhismo ku socday geedigii waa socdaa dulqaadkii iyo dadaalkii dadka reer Puntland waa laga rabaa waxaa loo baahan yahay inay midnimada adkeeyaan midnimada Soomaaliyeed qarannimada Soomaaliyeed waxaa kale oo aan insha allah rajaynaynaa in nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda ay ku fara adeegaan dalka runtii muddadii burburka ahayd waxay fursad u heshay Puntland inay 22 sano xasilooni siyaasadeed iyo maamul dowladnimo iyo nabadgelyo iyo kala dambayn ay ku soo naalooto waxaan rajaynaynaa toodana inay ilaashadaan ummadda Soomaaliyeed ee duruufaha adag haystaan oo amni darradu haysatana inay ka dulqaadaan inay qayb ka qaataan waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntland guda iyo dibadba inay mar walba muujiyaan dareenkooda dowladnimo dareenkooda qarannimo dareenkooda midnimada Soomaaliyeed wax kasta oo caqabada oo jira duruufkoodu ahaatee waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono haddii isku duubnaan iyo midnimo la muujiyo waxaan u rajaynaynaa dagaalada nabadgelyo darradu ka jirto oo cadowga al-shabaab ay dul fadhiyaan in ilaahayna ka dulqaado dadka soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan in meelaha khilaafaad ku jiro nabadgelyo iyo wadahadal iyo xasilooni lagu soo xalliyo in wixii dhiman ee soomaalinimada inay hore u dhaqaaqdo hortaagan iyadana oo cadow ku ah in laga qabto gudaha dibadda waxaan noo rajaynayaa guul waxaan halkasab sheegayaa anoo ku hadlaya magaca dadweynaha Puntland inay Puntland diyaar u tahay inay kaalinta ku habboon dowlad dhiska Soomaaliya inay ka qaadato mar walba aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu